maalin wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelan doono gudoomiyaha xisbiga UCID injineer Faysal Cali Waraabe. Soo dhow gudoomiye. Gudoomiye, bal xaalka Somaliland halkee wax marayaan hadda markaa ku bilowno? بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورتمرك هو كل شو دوال سومالنا بيت الأمن وودك إن بضحايا هاي وحوي سومالنا الحمد لله نمعنا كشرنا ما ردنا بضين هاي سنة الأمن بإيمان رحمات كل نود أي دورشنا إن شاء الله تعالى نقصان وقلت ولا إذا نبض نقول عدنا تمرك إلهي من شكر كم بضين الحمد لله ما شاء الله. marka inta laga yimaado arrimaha Soomaaliland iyo halka xaalada siyaasadeed ee suguud, bal xagga siyaasadda haddana ogna halka wax marayaan siyaasadana? siyaasadda waxa way maraysaa dee tartanka maanta dee waa mid nagu cusub. waxa way ol waxaan ku ori jirnay marna asxaabta ayaa ururada loo furo loo ori jiray xusub baa la soo saari jiray marna dee madaxweynaha la ori jiray هذا وحي بلس كفر وحي نقوه رئيس أدوك أنا أنا كان لعين موقتاي والرطوسة وكما كما دعان دي عدو بدان وانيا لنا والعرق تلا سعانا بأي مكا وحفر ليا جبهت بأفر ليا دات كانت شاة شاة يا فر ليا اسكو دي حجرة مركا لكن وحانو رجع الله ما دام أنا كل شيء وحي دليل وأنا سعيد في الحمد أنا قرر على الله سبحانه وهي خلاف كي دور الشرع تقول علي أنا ما كي شيء هذا ما هذا قلوب شيء رويس كي ما نسا وحنا لو أن أنا هري رئيس كتاجنو أنا دور الشرع نبضة أو تعادة فري أم فيرة أنا نور دعوة إلى سبحانه وتعالى صدق هذا مشرح يا صدق كحينك كوي خير قبل يوم الدو أديك دونه in ay soo saaro. Bal markan barnaamijkaaga siyaasadeed ee aad leedahay ugu doorta muxuu yahay? Barnaamijka siyaasadeed aanu de gidaar imanka maan qorin 97 baan bilaabay inaan qoro. Ma barnaamijka siyaasadeed waa barnaamij kale nooga lanoogu ogolaaday inaan socialist internationalist inaan ka qayb noqono. Waa social democratic party anagu waa welfare state inaan sameynaa doona magacyada ka ganasa شخص أول فير ما كان هو حيوه وكيوه أنت أورد على سمين أيام سمين ما كان جهاز طبعاً أنا قاله أنا إنجينير بنا أنا شام عادة كان هليسين فيرست سوشيال بوليسي أيام قاطي ما كيلا سمي لي لي في فريدم كيلا غبتي توتوس وان كيلا لي مرت بارتي سبارة سمين أنا وهم بلعبين سمينه أنا جروبي بروتوكول بروجرام كيلا waa protocol program elmo ku fadhiya waa kan kaga badiyay 2017 kii doodiyadii saddex arji waa kii markii on update kareynay ayaan ku ordinaa hadda ala ilaaho ka hore bal qodobadii waaweyn maxay ka mid ahayd dadka wax xusuusna ko waxa way anaga xukuumadda ugu waaweyn waxa weeye waxbarashada 15% of our budget aan gelinay shan iyo toban kii boqolka ayaa baahan miisaaniyadda iyo shan iyo toban kii caafimaadka ayaan gelinna waxaan doonnaa inaanu sameyno waxbarasho if qof kasoo reer Soomaaliland miyiga jooga magaalo jooga inaan horta jaaliya ka saarno muddo ku kooban ilaa ugu badnaan 10 sannadood ayaan doonnaa insha allahu tacaala caafimaadka waxaan doonaa inaan fil aan sameyno universal health care bilaasha hadaa la ilaaho ayaan sameyna oo dadka ugu amar dil aanay dibadda tegin waa magaas shan budget ka shan iyo toban kan gelinina waxa nagu xiga oo tasdaxada kabaha infrastructure-ka handoona adqala handoona inaanu wadooyinka Soomaaliland waxaan ka dhin araka way wax laamiyaba aanu 10 sano isku xidhan dalka oo dhan si hortaan dhaqaalaha u mideyno taafraad waxa weeye noqonaysa insha allahu tacaala inaan gaajo la dagaalano handoona inaan joojino baabuurta fi eerka inuu caf caf yasa iibinaan doonina aan beerayda gacan siinaan doonna insha allahu tacaala oon cuntada isku filnaano waxtaba dibadna noga iman aan doonna insha allahu tacaala maxaa ku cusub markaa bal doorkan barnaamijkaasi marka laga tago inaad hore usoo bilowdo kaagii hore yaag weli wallahi waxa ku cusub u yar yahay laakiin anagu waxaan hadda ku celinnaa inaan hadana national unity government sameyno
oo ah dowlad professional technocracy ah oo by merit lagu sameeyo. Aan ka sameynayna hadda la yiraahdo oo qofka aqoontiisa lagu qoro, haddii ay wada walaalayihiin at every level waxaan doonaa inaanu professional technocracy dhigna. Aqoon maanta halka waxaan haystaa waa aqoon darro. Generationka aniga nagu xigay Somaliland especially reer Sheekh Isxaaq dagaalkay ku dhamaadeen lagu xoreeyay dalka, badna carabtay tageen. Marka imaga generationka Soomaaliya wada malihiin, waxaanad ka arkaysa wax dadka noo galay baarlamaanka. Marka waxaan doonaya inaan sameyno shopping list, baan sameyna wax reer Soomaaliland dibadda ku faraxsan successful ku noqday guul ka gaaray meelay rabtaan inaad isku xudhaan jiilalka jiilkii hore iyo bal kuwan dambe aad rabtaan siyaasadda bal macno ka yeeshaan. Ha, waxaan doonaya new generation of leadership ayaan sameynaynaa. Waxaan magacno recycling sameyni mayno, new recycling wixii dowladda ka shaqeeyey ee wasiir noqday haddaan aragna kartidooda ma recycle karayna. New generation of leadership ayaan soo saarna insha allahu tacaala. Haddii aad madaxweyne noqoto si gaar ah maxaad rabtaa Soomaaliland inaad awoodda u saarto meel ay rabtaa inaad wax ka bedesho? Soona kuu sheeg dhaqaalaha, tacliinta, iyo waxbarashada iyo kabaha. Ciidan baan sameynaa insha allahu tacaala, ciidan stronger ayaan sameynaa oo laga boqo. Waxaan doonaa inaanu ardayda militariga gelaysa inay noqdaan kuwa ugu xariifsan iyagee macalimiintuba ayaan doonaynaa, oo lagu faano aabahay waa askari, aabahay waa sarkaal ayaan doonaa insha allahu tacaala. Maanta inanta ii shaqaysa ee weli reer Ethiopia ayaa ka lacag badan inan ka askari reer Soomaali frontka jooga, taasaan joojinna insha allahu tacaala. Musumaasakh zero terrorism baan sameynaa insha allahu tacaala. Guddi commission baan sameynaa monitor garaysa dalka oo dhan si wax u socdaan. Sanadkii report soo saarisa judgekaas intaas waxay ku buuqaaday, inta xaqdar ku qaaday uu fire, wasiirkaas intaas u sameeyey monitor gaysa ayaan doonaa insha allahu tacaala. Oo reportka soo qoraana lagu dhaqmo ayaan doonaa insha allah. Xaalka gudaha markaynu ogno bal waxaad soo hadal qaaday laascaanood iyo xaalada gobollada bariga. Gobollada bari horan waxaa tiraa sana soosha bari dhaha magaalada laascaanood xaalada ka taagan haday tahay dhinacyada Togdheer iyo Sanaagiyo dhankaasoo dhan maxaad kaga qorshaa? Dhulkaas waa nabadeen laascaanood wax naga qorsheeyey. Laascaanood haddii markan imika insha allah soo baxo nabad baanu furayaa. Anagu dee Soomaaliland dhaqankii wuxuu ahaa inaanu geed hoosi ku wada xaajoono, waa la isku garaawi jiray, garaabsha la sameyn jiray, xabadu xaaraan bay naga ahayd, waxaan oran jiray inta nool haloo taliyo. Laakiin dadkii hore dee aabayaashi ka mid ahaa xil baa saarnaa, waxaan oran jireen arintaas inuu dadka riximkii la ilaalin jiray, derisnima la ilaalin jiray. Qofka magaa tiraa waa reer hebel, maqaamkiisa garan jirtay. Hadda ma taag jirto imika dadkiina wax bartay, imikan la yidhaaho wasiir ahaan jiray gurigu ka jiray madaxweynaha ayaan weydiiyey aan ku yidhi wareedhe waxaad ii sheegtaa wixii Soomaalidu lixdankiiyo makaan qofka siyaasi waa cabdiweligaas siyaasiga Soomaalidu aanu secondary ka bixin wixii Soomaali uga qurux badneed oo maanta wada graduate nahay uu garan waay. Marka dadkaas values bay ilaalin jireen, dhaqan ilaalin jireen. Marka qofka ixtiraam buu kuulahaa hebe reer hebe miya walaahi ididaybaha caruur leh asaa la salaami jiray. Hadda adi maxay kugu jiray moojaan? Marka waxaan garanayaa maanta qofka islaa qof Soomaali xumee isagu bas xumeenaya. Marka maxaad rabtaa inaad gobollada ka qabato maadaama dadkaa sheegtay inay ahaan jireen xuduudiya tagno wanaga go-an tahay anaga go-an tahay insha allahu tacaala wanaga go-an waan teginayna insha allah. Arrimaha hadallada dhinaca Soomaaliland Soomaali jirta Soomaaliya Soomaaliya jirta mudday soo socdeen qorshahaagu ma joojin baa masaa sii waday? Maya Soomaaliya ma soo socon berberigii anagu Soomaaliya 2012-kii ayaa maqalad sameynay ragga sameyna waa ragga imaka wadani ku jira ayaa weeye anagu dii waxna wada hadasha waa nagu khiyaameeyey waa maan watanoo keenteena Soomaaliya kumbiir gaarka laga saaro wata keenteen hawadii loo dhiibo kuwaasaa waxaa bilaabmayna sameeye hoosiga watay ajenda gaara. Laakiin ajenda shacbiga reer Soomaali ayaan ku kicinna
go'aamadii waxa weeye soomaaliya iyo somaliland waxay wada hadli karaanaan ay dadku wada hadlaan. Marka dagaalku socdo si South Sudan iyo Sudan ayaa dagaalka joojiya, wada hadal isku kaale, anagu soomaaliya dowladda la dagaalamay mar way dhimatay, dibna dowladda ugamay samaysan, dibna dowlad soomaaliya ka dambeysay maxamed siyaad bare kamay samaysan. 91-kii wixii ka dambeeyey waxa soomaali government la idhaahaa oo centralized oo meel kasta gaadha xuj ma jirin. Marka haddii aad waad madaxweyne noqoto waa joojin? Waan joojin weliba, kuwa halkan jooga reer soomaalina sharci aan soo saaraya, qofkii aan sharci haddan waan rajisgareynaya, kii shaqeynaya fiis iqaamad baan samaynaya, saa imaaraadkan ka dhigaya, kii kale waa tanxiiliya. Marka hadda dadka Soomaaliya ee halkan jooga waa sharci aan samaynaya, sharci aan samaynaya absolute. Masaarid mise sharci aan samaynaya? Sultan Sani Tunisi magaca waan bedelaya, waxaan lahaa Jamhuuriyadda Geeska Afrika ayaan lahaa, Tunisia iyo Liibiya. Macnaha qorshayaasha waxaa ka mid ah in magaca la bedelo? Waan bedelaya qorshayaasha. Haye, Soomaaliya waa ka baxayna, maxaa wadamada carabi ka mid tihiin, Jamhuuriyadda Geeska Afrika la baxayna. Marka qorshayaashaada ka mid tahay in magaca Soomaaliya waan bedelaya absal, wuu qurubay magaca Soomaaliya, magaca Soomaaliya wuu dhintay. In aan dhalo university arday ka beri jiray Maraykan, caruurtu baa tilmaan dambe yar ku beri jiray Robertka, xataa aduu xageed ka timi Soomaali ah bay Soomaali Pirates hindi markii moodi moodi oo magaca uu qurnay magaca aan awyeeshay magaca uga adduunka Soomaali qab qab kala Pirates corruption arrimaha siyaasiga taagan waxaa ka mid ah arrintan is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland. Isagana qorshihiisu muxuu ku yahay? Waa raxmad Ilaahay, waa hadii Ilaahay noo keenay alxamdulilah. Soomaaliya Soomaaliland Itoobiya waa isku xidhantay 60% jeje marka dadku waaba soo guuleen meel soo galeen 50% of population baa degan. Saddex boqol iyo shan lixdan degmaan ku leena iyo tuule aan ku leena lacagta kaliga soo gasha 65% waxay ka martaa degmada Awbar ee Tawajaare. Hadda waxaan ka shaqeynaya inuu kilar hawd ana zefiri inuu noqdo kilar gaara aan ka shaqeynaya. Soomaaliland cadaawadda Soomaaliya Itoobiya annagaa fidinay, Soomaaliya ma fidin, annagaa la dagaalamay markii 54-kii la raaciyey hawd ana zefiri. Qaladkan sameynay taas waa maanta qaladka wax weeyaan uu kuun maalintii leena dilayana yaana badbaadiyey maalintii daaradan lala dhacayay xaggan ku baxsan Soomaali markii diyaaradan lala dhacaysay isugu xirxiriye si Itoobiya maantana bas jawaabkana si Soomaaliya baa siyaad barakaadkan taa imika caruurta imika haddaa tegtid jaamacad kasta waxay joognay professor Itoobiya cusbitaal kasta waxay joognay. Cadaawada Soomaaliya iyo Itoobiya waxay dhammaatay maalinkii SNM ay ka dhigatay hubka, ay ka dhigtay meesha xarunta maalinta ka bacdi may jirin cadaawad noo dhexaysa. Waxay jirtay hawd arisefeeriyo, hawd arisefeeriyana wuxuu kiilka shaqada baxay ee daakhaliyad haysay maanta nagaba fiican anaga, anaga Soomaali ku tirsanay kiilkii shanshanaad ayaa maanta naga fiican ee Soomaali. NFD baa naga fiican sadan nay Soomaalina, Jabuuti baa naga fiican andaani Soomaali, dowladnimadii aanu bixinay aan ku danay Soomaali Italia dhibaatadii maanta Soomaali anaga hooseyna, wala naga tacliin badan maanta, wala naga dhaqaale badan maanta, baasaboor waan Jabuuti barayna, Itoobiya aan barana, Kenya aan barana, kan Soomaaliya fiika ah ayaa nagu yimaada 300 suuq bado nagu yimaada danaynu ka shaqeynna daniina ka shaqeynaya Soomaali ninka sameeshiisa Ilaahay u hagaajiyo. Laakiin Soomaaliland never again ina itkala yaratar. Markaynu arrimaha siyaasiga iyo bal qorshayaashaada dhankaa kaga nimaadno, iminka saddex musharax baad cadaad xisbiyada tihiin madaxtinimadooda tartami doontaan, hal iyo laba adigu Faysal ahaan maxaa is leedahay labada oday kale kula tartamay oo kaga duwanta? Yani waan ka tacniin badnahay, waan ka geesbilisanahay, intaas mas-uul baan ka soo noqday anoo shiil baanta jira ayaan noqday regional engineer, anoo sidoo jira noqday maareeya, waanu experience baa leh dowladda baan garanay kasoo shaqeeyay, waxaan lama sar baan sitaa civil engineer iyo social policy, inkastoo aan jaamacaddii markii aan dhammaaday shan sano kasoo baxay aan bar siyaasadda galay. Xagee BS wuxuu taa cira ma xitaa ma sita first degree ama xukumeen weligii nababiya in charge
have been in charge ama yag baan tala qabtay, anigoo yar baan noqday student organization African student organization madax baan noqday raashiya, anigoo yar baa waxaa dhaan guri lagu soo talyaan ka soo baxay, awowe suldaan buu ahaa, aabbahay awooyaan caaqila bay ahaayeen, guri talin jiraan ka soo baxay, gedeelaan ka soo baxay. Marka xadli waxaa sulaman kaga duwan waanu ka duwan dadka waa ka cibaado badan talabaad kaibaada badan anu rool mararkeyga waa ayuukay weydiiyeen oo naxariisan waxaan cumar bin khadaabanahay amiin waxaan doonaya noqdo nin qawi ah oo amiin ah ayaan doonaya noqdo insha allahu tacaala. Dadka ku eeday waxay dhahaan Faysal dhinacyadii mucaaradkana u eeday xukuumaddiina u eedaya bal labada dhinac xaalkiisu waa dhinacyadii horta dadka wajuhala 1952 ayuu inqilaabu ka dhacay meesha la yidhaaha Masar. Madaxweyne wuxuu ka dhigay Jamaal Cabdinaasir shanaki buu militariga Maxamed Najiib after 4 years Maxamed Najiib yidhi aan furno liberal democracy xisbiyada Jamaal baa yidhi war 90% waa beerileh inteen ba elite militariga waa tan dalka dhisno way is afdhaafeen waa ka xiray house arrest buu ka dhigay inaga 99% miyi ka yimaadeen 99% hadday ba ka yimaadeen kuwa nimanka maamala qaatay ee waa taleenna they don't know what's going on. Ya marka hadal waxa weeye anagu dalkan waanu hagaajinaa taleena gacan adag ma ku qabayaan strong leadership yaa loo baahay marka waxaad leedahay sababtan u eedaya xukuumadii mucaaradba waa isku xusbay waxa weeye labaduba waa isku mid horta waxa ay ma jirtee mucaaradkan wadani ma cirro mise inta kale inka waa kulmiye waa wasiiradii uu muuse laba jeerba ayay ka tageen markuu muuse la yidhi waa la sharaxaya siraan yidhi waa ka xirsiya cabdirasaaq khaliif kaasi iyo gruubkaas koosteen marka aad waxa tahay dadka la soo ururiyay mucaarad mucaaradkana mucaaradku waa xukuumaddana mucaaradku waa waa ku koostay marka uu dowlad dhisayna kuwa u kaambeyn garanayay ee guriga garaacayay iyo dowladdu hadda kusoo dari waay iyagana hadda way ku beersaneen markaa markaa tahay saddex xisbitihiin eeg siyaasaddu issues baa dadka qaybiya marna waxaa isu qoonaysaa issue isku noqonsaan arrin taagan isku ray noqonsaan mucaaradka marna waxaa isku noqonaysaa issue taagan ruling party imika ruling party waxaan iska midnahay difaaca qaranka MAU da iyo Soomaaliya in la hadal saddexda issue imika kala duwan anaga anaa soo saaray fikrad ah yaanay baarlamaanka baawarka baarlamaanka iyo executive committee wada tegin 2005-kii kulmiyaan la sameeyay kulwiisha iran ku qasbay inuu noqdo speaker waxaan ka ilaalinayay inuu check and balance kulmo 2012-kiina ciro iyo xirsa uu xumeeyey ayaan hadal ka doortay inayay la sameeyo 2012-kii inuu xulifo la sameeyo oo muusan ahayn laba nin oo mucaarad wax kale noo dhexaynin aan diiday inuu helo isku darsado ruling body ka yar check and balance saas ay geysay markaan xulufada sameeyay ina qaybsanay shirka yani speaker ka iyo deegaanka check and balance ka ilaalinay markaan anigu kulbaha halkii danta Soomaaliya ku jirto ee raaca siinaya markuu DB World ana baskareeyey way ka soo horjeeday waa ka cirale waana xiraya muuse uu ka soo horjeeday dibi waa bas uu ka soo horjeeday muuse ana waa ninkii baskana taageer iyo dowlad wixii Soomaali u dana waa inaanu taageer micnaha maaha hadduu helo hadduu maxaad noqon doontaa ninka markaa jooga wuxuu sameeyaa waa wax uu kuusii qabtay adna wax kuusii kordhi laakiin waxa Soomaali siyaasiyad ku ah ku jiqsi iyo aflixini cudurkaas aanu qabin haddaan arko in dowladu wax wanaagsan sameeyo taageeri doorkan doorashadu waa sar waxaa loo tartamayaa mar tii madaxtinimo idinku saddex nin xisbi u tartamaysaan iyo 17 urreysta xisbi iyo 3 xisbi kasoo bixi doonaan mar xaalkan cusub sida aragta iyaga deen ku warama dadku waxay u codayn jireen marka asxaabta la soo baxayo xilaab musharaxiinta deegaanka nin keligii iska socda ma codayn jireen balba nin keligii iska socda markuu reerkooda u fal heerka kale muxuu ugu fadhiyaa ina heerkana ina heerkooda isna meel furtay urur leh marka adeer waxa weeye waxaan wax adduunka dhacna maaha doorasho toos oo ururay
wixii laga joojiyey markii aanu samaynay dastuurka aan sameeyeyna cigaal iyo ilaahay cimrigiisa raajiye inaga wax noo dhisa cigaal buu jannada ka waraabiya. Waxaa la deeyey sistamkan saddex xusbi waxaa laga soo qaaday Nigeria, saddexdaa xusbi in la institutionalize gareeyo oo mar dambe la furin oo dadku la isku qasbo inay saddex xusbi ka wada yeeshaan oo laga dooriyo 68-kii doorashada u dambeysay fuud baarlamaan khasaaray ayaa reerreer loo furtay, reer reer kasta baarlamaankii TC looga hortago iyo saddexda xusbi la yidhi. Dee waa qolo baa futay, waa kulmiya baabiyey, kulmiya baabiyey, shirgudoon soo saaray, speaker baa heshay, speaker baa dastuurka ku taray speaker. There is no one adduunka ma waa joogtaa in Kenya ma speaker baa ma wax jira shirgudoon wax la baa jiray naam hal speaker baa fadhiista ma maxkamad ba waxyaan doon saxno guurjamka reform baa ku sameeyay. Marka waa dhalishan tahay ee qaabkan ah in ururada la doorto qodob lagu mar kasta qaabka horaad dewa adduunka wax ma dhacdo never exist adduunka baa waxa ay sheegtaa ururadu amba baarlamaan baa u tartamaan amba deegaan amba madaxweyne bal urur orday kaliye ma jira adduunka. Dastuurka ayaanu furaynaa insha allahu tacala, we review dastuurka shortcomingskii aanu aragnay intaan wadnay ayaanu doonay inaan address gareyno. Ka maraynka 17 jeer baa la bedelay la amendment lagu sameeyey. Marka aad bedeli doontaa wixii aanu aragnay in aanay soconayn agmiyad ku jirtay mugdi waa kala gareyna hadaaya. Isbedelkan imika ah issaarka ay walwal ma ku haya gaar adiga in xisbinimo iyo xisbinimada gaar la aadayo oo tusaale ahaan markan kaliya haddii musharaxnimada la waayona aanay ahayn xitaa xisbinimadii loo tartamayo markan maadaama xisbinimadii markan loo tartamayo walwal gaari ma jiraayo ku aadan in hore anugu waxaa la soo tartamay siraayo saleebaangaal ninka la yidhaaho cumar carte waxaan bibilayaasha maxaa lagu doonaya mabaalantaag maxaa lagu doonaya wuxuu dhan wada xil bay soo qabteen. Ifkada xil bay soo qabteen qof waxa lagu qabta xilkaas u qabto maanta xil buu kordhinaya anigu oo mucaarid ahaa intan soomaalida u taray kuwa dowladaheed umay tareen inta anu soomaalida u taray anuu mucaarida inta goor isqabsadeen kala saaray cidda ka badan ee anu ana endorse gareeyey anu qaran baan uhayn kursi maana imanay markaa ila tartami karaa anig shacabka soomaalida ilaahay buuna kala yaqaanaa ilaahay ma waxaan haya moogta ilaahay subxaana wa tacala waxba ka daasoon waa iska ordayaan bal ninka ii sheeg aad leedahay maanta waa maxamuud xaashi aad leedahay maanta waa la dooran doonaa ilaah baan ku dhaaray mees hawadeedii ya hawadeedii maanta garoonka ma arag $10 million ayaa garoonkaas $10 million baa biyo xireen lagu sameeyey halkaas $10 million maalintii la furi waxaan ku yidhi warkan inaga ilaali biyo xireen maahayn yaan caruurta inaga dhalanay kuwa kale ma sharaxay maxamed kaliyana ma dhinacyo kale kuwa kale ma todobaad urur marka waxaad leedahay waxaad ii hor dhigtaa nin record leh oo leedahay maalintaasaa lagu xusanaya one day statement uu sameeyey marka waxaad leedahay todobaad mid iga soo bixi karo aad is leedahay booskaaga laakiin aan kuleeyay value maanta aan u sheega oran karnaa wallahi ninkaas maalintaas waxa khayra sheegay you never get it haddiiba ay dhacdo oo aad doorkan madaxtinimadiina weydo xisbinimadiina aad weydo bal maxaa ku qabtaa Soomaaliya jirtaan doonaya haye ma kursaan doonaya $10 kama qaato wiliin mushaar kama qaada ya anigu qaaran baan doonaya marka anigu ay la iboobay ee four percentage la ii qoray ee kan u dirtay aan idhi qol muraaqibiinta uu kasoo qoro muraaqibiinta ciro ee halkan boqol ka helay toban la ii qoray ee wadan mudaharaad ka dhigay soo maan markii maan endorse kareen muuse adag bashada warshada ahay siinaya ana endorse kareey markiiba anu qalab ma baa marka anu qalab hadduu qalab ku jiro dhabad ku dhacdo la soo garaado intaas aad ku maxaa ku xigi doona marka bal adiga dhanka siyaasiga ahay inta noolahay dalkayga wixii aan tari karo aan tariya ma jirtaa qorshayaal gaar aad ka fikirto aad isleedahay dhinacyadaas aad hadhow may waxaan ku anu waxaan ku anu hotelitaal baan geli doonaa laakiin daanu min statement baan ahay inta noolahay wax anu sidii koon markay waayeen xanaaqiyo meyo tegiyo xamare anu hadda wadanka waxaan u tari karaa caruurtii waxaan ugu soo ballan qaaday markaan ka imanayay waxaan ku yidhi nebi ibraahim caruurtii xoogay tegay
desert ana baraf laakiin qaran baa idin samaynaya qarankii baa doonaya intaana dhiman inuu ilaahay u sameeyo waxaan doonayaa anigu haddii la yidhaaho tacabka soomaaliya geliyo insha allahu tacaala in lacagta soomaaliya igu soo taabacaan doonaya taaligu xasuusto sidaas marinka soomaali george ragga madaxa lagu saaro saasaan doonaya insha allah daas may ama sidaasaan rabaa in lacag urursado carruurteeda lacag urursato xaaskay dagta xukunto waxay dee waxaa meesha loo kala wada wadaa layla tuugiyo beenaa layla bixiyo farriinta u dambeysa bal taageerayaashaada iyo shacabka meel shacabka soomaali waxaa leeyahay doorashadaas hareeraha iska taagan mid nebiga ka shaqeeya qaran baa u baahan tihiin uma baahdin qabiil qaran uma sameeyo cadowgeen u midooba isjeclaada wanaagga isfara ya yaa leeyahay nabadda ku seexda inshaallah nabad bay nagu dhici doontahay maasha allah waa diyaar haye inshaallah wanaag baan ku rajeynaya inshaallah haye inshaallah